قدوميها قبل كسول عبد الكريم هذا نحاج ديري هي كم هذا عليه دور كاي جدي دابرة هي القرن هي كذا غيب غاتين قربة كابرة هي قبل كسول لكن كله قدوميها هي أو ما هذا عليه هي يدي يدد كي كلمت في عنك غاتي قربة كابرة هي قبل كسول قدوميها حوسيد وكل كه اللي حاله دابرة ذي كشته قدهان قبل كسول وحن هذا اللي ديسي كم ذها مرلبات وحن أم هذا عليه جمهوريد الصومالي الآن ذحدي ومسؤول كي هي يا شعب ومدحوينه يا هي مدحوينها قرن جمهوريد الصومالي الآن ودنا موسى بيحي عبدي قد دا أبارها هير قرن وقدومية ويا هي مدحوينها كحجين كقرن جمهوريد الصومالي الآن يقرها وزير هذا وقدومية ويا هي هي هاية النقفور وقدومية هاية النقفور ويا هي حقيها قد دا أبارها قرن جمهوريد الصومالي الآن صدحات كوحنهم هاد علينا يا دمان شخصيات كي أما هايده كقيب قاطي قد دا أبارها قرنك لقيب صدي حالات كتير تدلك خاصة قبل ضبري قد دا أبارها هير قرن جمهوريد الصومالي الآن وحي اي سو غارسيين غوبل كسول آد ياد بان وغم هاد علين اياه ايغو مركز تا غوبل هذا باريغا وحاول اي آد وغسيم هاد علين اي سيدا غوبل كسول اي تارغد وغوط هاي انا اي كفوري الان غوبل هذا سومالي لان ايغو كوتا لا عرفكي سومالي لان ودي دا بارها اي هير قران وحي لباك ايرو كالدوان سو غارسي سي gobolka sool iyo aniga oo ah gudoomiyihii gobolka ee gudidii abaaraha waxay soo gaarsiisay 29,900 dollar oo markii koowaad mar labaadkiina 29,900 dollar oo markii labaad oo ah saddexda gobol ee Xaysimo iyo Sool iyo Faraar libeyntu ka helayba raashinku wuxuu ahaa 3,300 oo saddexda gobolka kooban aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gudida heer qaran ee abaaraha madaxweynaha ku xigeenka gudoomiyaha u yahay iyadoo ay dhalkii ay umada iyo qaranka iyo wixii ay umada u helayeen ay u hayeen ay soo gaarsiyeen waa ugu mahadcelinaa waana ugu duceynaa Ilaahay wax khayr qabo ugu bedelo waxaan karo u mahadcelinayaa hay'adda Safe Children oo iyaduna biyo dhaams soo gaarsiisay waa ku mahadsan yihiin iyaguna waxaan kale oo u mahadcelinayaa hay'adda Alight iyaduna waxay soo gaarsiisay biyo dhan 180 booyadood oo biyo ah aadiya baan ugu mahadcelinayaa iyaguna sida quruxda badan ay ula qaybsadeen shacabkooda iyo dadkooda iminka waxaynu ku jirnaa kala badh ah biyo dhaamiska intaas waa intii hore waxaa safar noogu yimid madaxweyne ku xigeenka uu hoggaaminayo gudidii abaaraha safarkaasi wuxuu daaraa kuurgalka abaaraha ee xaaladda ka taagan gobollada Soomaaliland khaasatan gobollada bari waxaana soo gaareen gobolka Sool waxa uu nagu wareejiyay madaxweynaha ku xigeenka iyo gudidiisa nagu wareejiyeen ama ay diibeen lacag dhan 177,000 oo ay cash tahay 115,000 26,000 ay cidi bixinayso wali laakiin aan ilaa hadda soo gelin gacanta ama gacanta gudida midna iyagana khayr iyo barakaan rajaynaya waa 177,000 waa feyskan dambe u dambeeyay minka hadda insha Allah ilaahay kama dhiga kii u dambeeyay baabkan waxaan ku baryaynaa raxmadda ilaahay waa badan tahay inoo soo dedejiyo raashin 3,000 oo qoysana waa nalagu ballan qaaday iyaguna wali gacantayda may soo gelin insha Allah bismillaah kariina waxaan ilaahay ka baryaynaa saa dhaqsaa ugu dhaqsaa badan inuu inoogu yimaado wixii calaf kule uu baaray gaariga waxaan doonayaa bulshada reer Sool gacanta ilaahay hay ayun ba ilaahay un ba umada wuxuu gacanta ilaahay un ba weyn ilaahay ba biyihiisa gaarsiiyo umad deeqdiisana gaarsiiyo umad ila aadan wuxuu gaarsiin kara haba yaraatay ma jirto hadii maal alla leeyno dhiiba maanta ma dhici karto inaynu ku taxno dhamaan gobolka soo cabbi anagu waxaan isleenahay cadaalad sameeya sida ugu cadaalada badan ee ugu digniinta badan ayaan shacabkayaga ugu damqanayn hadii habeenna ugu shaqaynayn ballana waxaan ku qaaday ka gudoomiy ahaan iyo ka gudi ahaanba meel kasta oo cabasho ka jirto inkastoo wada gaarsiisan tahay gobolka haddana lagu kala daran yahay meel kasta ee cabasho ka jirtay meel aanay ka jirin ba inaan biyaha gaarsiin waqti kasta inagu qaadanaysana aan shaqayn taas waxa tahay damqashada aanu damqanayno dal qara heer qaran inay shirkadaha waaweyn weydiiyaan gudida abaaraha heer qaran madaxweynaha ku xigeenka ku yahay gudoomiyaha
waxaa loo baahan yahay maxay ma biyaha loo baahan yahay ma raashin baa loo baahan yahay labadaba waa loo baahan yahay biyaha daruuriya awliyaadka 190 laakiin ummaddu hadda ayo kala waa jilicday raashina u baahantay ilaahay baana wuxuu la gaarsiiyo ummadda waxaan oran lahaa hay-adaha laftoodu biyaha ay la soo ordayaan dee biyaha in gobollada ay markay doonayna ka bilaabaan haddii aanay soo marin guddida abaaraha ay doonayna gobollada la kulmaan ay geeyaan iyagu kaga dhawaaqaan inay marka hore gobolka yimaadaan baahida waraystaan deetana markay xog hela uu xog helo ayaa tala la helaaye wixii xogta uga soo baxay wax ku qaybsadaan ayaga iyo dadkayaga wabarkad nuuriye telefishinka CBA magaalada Lascaanood.